waayidaba booliis ah oo dabcan si gaar ah ugu tababaran in ay shacabka kala hagaan oo ay mararka qaar ka hortagaan rabshadaha intii ciyaaraha maamul goboleedyada ay socdeen waa ciidanka runtii ku guuleystay in amniga gudaha uu noqdo mid runtii aad u wanaagsan taageerayaasha ay kala nidaaminayeen dabcan ciidankan waa ciidan si gaar ah booliiska ugu tababaray oo lagu talagalay in barnaamijyada iyo goobaha fagaarayaasha sidaan oo kale dadweynuhu ay isugu imaanayaan amnigooda ay sugaan hadda heegan ayaa la geliyay waxaa la jooga saraakiisha kala duwan ee booliiska waxaa sidoo kale la jooga wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed barre oo ciidanka kula dardaarmaya inay gutaan waajibaadkooda qaran ee dhinaca amniga runtii ciidamadeennu waa geesiyaasheenna sharaf iyo karaamo ayay mudan yihiin waana kuwa runtii suurta geliyay in si ammaan ah taageerayaashu ay ilbaabada garoonkan weyn uga soo galaan iyagoo nabad qabana dabcan ay uga baxaan waxa xusid mudan ciidankan in aysan hubaysnayn oo hub iyo baaruud wax dilaysa aysan wadan laakiin ay ku hubaysan yihiin ulo dabcan budad gaashaan iyo mararka qaar haddii ay timaado isku dhacyo dhanka taageerayaasha ay ku kala celiyaan sunta dadka ka ilmaysiisa waana ciidan marka aad fiirisid caalamka caan ah oo runtii loogu talagalay dadka taageerayaasha iyo arrimahaasi.